waa kuma generaal burhanu taliyaha guud ee ciidamada milatariga etiobiya loo soo gaabiyo makalakeya asarawic ee sheegay inay jecel yihiin shacabka soomaaliyeed jeneraal burhanu oo la hadlay warbaahinta dalka etoobiya ayaa sheegay in ciidanka milatariga etiobiya ay yihiin kuwa ugu badan ee amniga soomaaliya suga xili labada dal ay ka dhexayso xiisad aada u kulul oo ka dhalatay heshiiska ay dhowaan adis ababa ku wada gaadheen dalalka somalilan iyo etoobiya wuxuu sheegay inay siyaasiyiinta aysan muujin xushmad la mid ah tan shacabka soomaaliya y u muujiyeen ciidamada itoobiya ee gudaha u galay soomaaliya soomaaliya ayaan ka jawaabin hadallada uu sheegay jenaraalkan itoobiyaanka ee sheegay in dhul aada u ballaadhan oo soomaaliya ka mid ay fadhiisimo ku leeyihiin ciidamadiisu haddaba dhul inteeleeg ayay ciidamada itoobiya ka degan yihiin soomaaliya sida uu sheegay sarkaal saroo ka tirsan milatariga soomaaliya oo ka gaabsaday in magaciisa la baahiyo ayaa sheegay in ciidamada itoobiya ay soomaaliya kaga sugan yihiin ilaa afar gobol oo fadhiisimo ay ku leeyihiin qaybo ka mid a ciidamadaas waxay soomaaliya kaga howlgalaan magaca atemis balse waxaa jira kuwo kaloo aan ku howlgalin magacaas oo soomaaliya gudaha ugu sugan gobolka gado ayaa ah halka ugu badane ay ciidamada itoobiya kaga sugan yihiin soomaaliya kuwaas oo joogitaankooda ay ku xoogan yihiin degmada dowlow wuxuu intaa ku daray sarkaalkan in degmooyinka dowlow garbahaarey baar dheere luuq iyo buurdhaabo ay ciidamada etoobiya ku leeyihiin fadhiisimo qaarkoodna aysan ka tirsanayn howlgalka atamis gobolka hiiraan ayaa ciidamada etoobiya kaga sugan yihiin degmada maxaas halgan halka gobolada bay iyo bakool ay ka joogaan qansax dheere baydhabo diinsoor xudur iyo yeyd waa kuma jeneraal burhanu generaal burhano juulo taliyaha guud ee ciidamada qaranka etoobia wuxuu ku dhashay deegaanka arasi ee dhulka romiya aoi wixii intaa ka dambeeyey wuxuu kamid noqday ciidamada qaranka etoobia walow aan si rasmiya loo ogeyn goorta rasmigu ku biiray ciidanka qaranka etoobishahaadada kooaad ee jaamacadu ayuu jeneraal burhanu juulo ka qaatay jaamacada alfa halka qeybta labaad ee shahaadadana uu ka qaatay jaamacada greenwich labada jaamacadoodba waxay ku yaalaan magaalada caasimada etooia burhaanu wuxuu door fiican ka qaatay hogaaminta ciidamada qaramada midoobey ka hor intaan loo dhiiban ciidanka etoobiya dhammaadkii sanadkii labada kun iyo afar iyo tobankii ilaa labada kun iyo lix iyo tobankii ayuu qabtay xilka taliyaha ciidanka howlgalada qaramada midoobey kuwaasoo u xil saaran nabad ilaalinta suudaan iyo koonfurta suudaan golaha ammaanka ee qaramada madoobay ayaa ansixiyey howlgalkaasu madaxda kaga noqday toddobaiyo labaatankii juun ee sanadkiilabada kun iyo koob iyo tobankii maadaama ciidamada itiobiya a yihiin kuwa ugu badan ee howlgalka qaramada madoobey ayaa jenaraalkan itiobiyaanka looga dhigay taliyaha ciidamadaasijenaal urhaniaunya ayaa loo dalacsiiyey darajada ugu sareysa ciidamada qaranka itoobiya waxaana si rasmiya u guddoonsiiyey ra-isul wasaaraha dalka itoobiya dor abiy axmed iyo madaxweynaha dalka itoobiya sanadkii labada kun iyo lixdii ilaa labada kun iyo sagaalkii wuxuu ahaa taliyo ku-xigeenka ciidanka xoogga qeybta dhexe itoobiya halka sanadkii labada kun iyo tobankii burhaani loo magacaabay taliyaha qeybta galbeed ee ciidanka itoobiya dhammaadkii sanadkii labada kun iyo labyo labaatankii laba ayaa loo magacaabay jenaraal burhanu taliyaha guud ee ciidamada etoobiya kadib xilka qaadis iyo magacaabisuu ciidanka ku sameeyey ra-iisul wasaaraha dalka itoobiya dor abiy axmed ninkan ayaa sidoo kale kaalin ku lahaa hogaaminta dagaaladii gudaha etoobiya ka dhacay sida gobolada amxaarada iyo tigrey